marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaadu ay yimaadaan waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanay wax soo saarku aad u yaraaday kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida la socotay madaxa Briyaanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayna oo ku yaalatay biyaha webigu ay ku yaasheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka shabeellada dhexe iyo gobolka shabeellada hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxaysta. Madashuna dadaal ay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursadda aan ugu baaqno dowladda kumeelgaar dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay-adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxaysta Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanta kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda, waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ma labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badanay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan roobka dartiis waa, laakiin sidaan loo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xoogan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaa la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mid a ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana dhibaato kasoo gaartana Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxaa waa in loo istaago dadkaas, in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay oo xoola siiyey oo maanta awoodi kara inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa oo kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago dadka dhibaatadu gaarto. Waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida meel ay joogaan ba loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la-eg yihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan ayagana annaga uga mahad celinayna wixii hore u sameeyeen. Haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan sameyno, insha allahu tabaaraka watacaala si fiican looga faa'iidaysto. Dadkaan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan, rajaynaynaa oo gacantaaga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in mataqaanaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma aha jirana waa ka ficnaa jiray. Marka annaga inagu xiranta inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalka uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkaana uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. waxaan aaminsanaa maanta in aragtidaasu ay ku weyntaha dadka Soomaalida meel ay joogaanba. waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah. marka aad iyo aad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.